kulankii maanta ee baarlamaanka dowlad goboleedka Mandheera waxaa looga dooday isbeddelka lagu sameynayo dastuurka dalka ee barnaamijka BBI-da. Dood dheer kadib waxaa la geliyay cod. Natiijadii codka iyo sida uu u dhacay waxaa shaaciyay gudoomiyaha baarlamaanka hoose ee dowlad goboleedka Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif. Intaasi kadib waxa ay golaha baarlamaanka hoose ee dowlad goboleedka Mandheera warbaahinta kula hadleen. Bannaanka aqalka baarlamaanka ugu horeyna waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Aadan Khaliif, gudoomiyaha aqalka. Sessionkan oo maanta galabta waxaan aan ka hadalnay arrintii oo baryaan dalka ka socoto oo amendment bill 2020 sida ay idinka goobjoog ka tihiin, arrintii baarlamaanka way mariyeen. Soddon iyo afar mudane codkiyes ay dhibteen, waa u codeeyeen, way mariyeen. Dadkii baarlamaanka joogaan mid diida kuma jirin. I abstain graysay hal member, 13 ma joogaan, way maqan yihiin. Runtii waan la dhameeyay, waan marinay. Insha allahu berina wax ka bilaabad waxaan u gudbidaynaa baarlamaankii, Senate iyo National Assembly. Shukran. Sidoo kale waxaa iyaguna aragtidooda ka hadlay xubnaha baarlamaanka hoose ee dowlad goboleedka Mandheera oo iyagu ka hadlay sharcigan iyo faa'iidada uu bulshada ismaamulka Mandheera u leeyahay. Maanta waxaan marinay BBI-daas oo haddii aan wareysanay dadkii reer Mandheera oon codkooda wada geynay, waxay u bateen in la mariyaan. Waxyaalaha lagu marinayna ay tahay aniga sidaan u arkay afar shay. Afartaasoo ah kursi waxaan helnay oo extra ah, hal kursi aan nooga darsamay kuraasti awl horo indiyaasha un haysanay. Waxaa kala awl horo dhaqaalihii imaadi jiray 515 ay ahayd, 35 ayaa la gaarsiiyey. Waxaa kale oo saddexaad World Development Fund sida CDF-ta camal lacagta la keena oo CDF-ta oo constituency kasta la geeya, waxaa loo dhigay in MCS iyagana lacag saas oo u qoondaysan oo gooni oon maaragtay gaafana aan isgafsannahay iyo gaafana aanse ay jirin oo gooni u ah iyadana in la keeno. Midda afraad nafaasi waaweyn oo soo baxay oo wada deeqa Kenyaanka way ka mid tahay Prime Minister, Deputy Prime Minister iyo ministeryaal badan. Marka waxaa laga yaabaa mareema dheer ahaan inaan aan awal hore ministeryaal wa heli jirnay inaan haddana aan wax ka weyn aan helin. Marka afartaa tii aan u arkay inaan BBI anaga aan sabad garayna annagoo taxgelinayna talada ka soo baxda dadweynaha, waana marinay wax 34 ruux xildhibaan u codeysay, hal xildhibaan waa ka gaabsaday, 13 xildhibaan way maqnaayeen. Taa daraaddeed marka waxaan u sheegay reer Mandheera inaan sharci beddeladka asmaray, waana ku mahadsantihiin fikradaan siiseen. Shukran. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagri, warbaahinta Star, Mandheera.